arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland inay qorshe yeelato waxaan iyo ka hadlaya ma xukuumadduba kaliis kaga dhigaysa balse xukuumadda iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona. Anigu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo badda taagan xariga wax kaga saxeexayay iyo dhashoodii baanu anagu marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana taariikhda Soomaaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qayb geli karo. Waan u caddaynayn dadka markaana waxaan leeyahay salaadiinta yaa laga tegi ee wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ha lagu soo daro siyaasadda Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Inagoo salaadiina waxaan ku codsannaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso meelkaas haddii kari joogtay wax dhibaato kasoo ku kala dhex timaadba. Wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland annagu diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno oon weli si fiican uga qayb qaadanno waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay unan dhagan nagu yihiin dadku marka madax dhaqameedka haddii loo dhagan nagu yahay waxay soo dhaweeyaanba waxooda qabsi ummadda Soomaaliya inuu markii hore Soomaaliya isku ahayn maanta ninkaynu waan ka maarmay been buu sheegay aniga Soomaali ma kala maaranto ka Itoobiya jooga iyo ka Kiiniya jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana ay uma hayno markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ehelisu soo dhaweeyo dadka kala fogeynayaana dee ma cudurkan aan ku salinna dadka Soomaaliya kala fogeynaya Soomaaliland waa dad wada dhashay waxa layaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan nimanuba siyaasadda ay soo qabteene dee ummadda Soomaaliland isku may qaban siyaasad nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurane naga tuura ma jiro oo dagaalkii maxamed diyaad barre lala galay ee u badnaa magaraansa qaraabakiilka ayuu maa keenay horta waxaan marka anugu waxaan leeyahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas waxa la dafiri karaanu maaha waanan ku adkaysanaynaa inaan ka qayb qaadano.